Alamstan, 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 Alama Yasifun, Bada Salam Alaikum, Rahmatullah, Yubarakat. Ayyuha Alaikum, wa ibadallah. Ayyuha Jilunch, Adamarika Gara. Salam Sayyo, Salam Sayyo, Wawa Al-Hakika. Dowladda Ingiriiska. Oo joojisay tegitaankii ama buuqashadii dalalka Soomaaliya iyo Soomaaliland. Xataa bibriyaha hargeysa markii hore u furfa ay bal ku xireen bal iyo kundish. Maxaa yeelay Muuse Saamiri, Muuse Saamiri, the unelected warlord, criminal warlord, the unelected criminal warlord. Or dictator man must be out megas like that. The world didn't like him so very long anymore because there is no rule democratically or the need. But he ruled with his sick idea, tribalism thing. And he is a warlord, must be out. I tell the world, he is the warlord who killed it. A lot of people in 1994. And no, ima kana wuxu dhacaya masaakiintii fursad geli hurti iyo hurti iyo hurti iyo hurti aan madaxweynuhu ku dhigaad ayuu dhulkii ka booyay adduunyada magar halka dadka ay ka weydaan sabar isku fiisilay geli gabadh li caruur leh oo muul ayuu gurigii ku dhimiyey oo madaskiinuu ku dhimiyey oo dhulka ka qaaduu samays mamoodeenu calfanayo looga hadhayo markuu bariis ka tagayna weligii ku taagnaan waaye wallaahi kaadashaal gu dilaya wallaahi kaadashaal gu dilaya hataa aad u caawa dhimato yadaaftada kabas kaadashaal gu dilaya udaa masaakiinta dhulkeed udaa masaakiinta dhulkeed oo dadkan dalkan aad kala qaybisay aad qabiiladaadii uun siisay qabiiladaadii ee uun siisay 1920-kii jabhad kuu kaceen kadeg kadeg washiisii washiisii ugu dhaw dalkan aad kala qaybisay ee mixnada khaatuun kaa tagtay dulmadiid yagar xajis kaa tagay awdan kaa tagtay ويد حكومة السو ما برجع لوان ذا حسي وينا كاين داقاك هنا كاين ولا أتوسيسو مدح وينا نزين كديك يا أبو كوهر وتسدا أنا دحين أنا كديك ما سيرني كذا سوى نوقني وينا السمالات وايسا محمود محمود فعاشني لي مايو هنا كاين عشني لي مايو أحد وايسا هنا السمال وين سوقني أتوكوكو شعبكو قبيالي iyo qaar kaloo idinka wardalka qabyaaladan aad ku xukumaysay iyo warloodnimada kadaa oo kadaa oo kadaayo dalka nuugadib oo dalkii adduunkii naga yaacay oo adduunkii nasibi balde commissionkan uu mar walba saddex uu iska leeyay naag xunoo dhilaa iyo madaxweynoo la yidhaahdo riyaraac waa walba xayawaan hada riyaraaci jiray riyaa xaafad markuu yaraa buu riyaa xaafadii raaci oo kulmiya oo iska caayo ururada kale ayuu ku soo darsaday oo yaa kaa yeelay iyadaa fuqa kawas aad taagaysi yaa kaa yeelay maba doonayna somaliland somaaliyaanu ku darsanayna marka aad gobo kale ku xaartay somaaliland wallaahi farmaaja ku dhaam oo iyadaa ftada kawas wallaahi farmaaja is better than you 100% I rather agree with very much, not you. Well, I was very much more here because we covered the game. I was zero. Yeah, I guess me. We're in Somaliland, but we're not going to. But well, grand, I can't just see the way that didn't come us. Yeah, I forgot my tag is come us. masaakiintii baa xeryoo guryahora lagugu haystaa dad waxaan ka dhisayaa guriga umad guriga madaxweynaha
إما كان مساكين جبور تدقري لباتنك السنة يكون كل شيء كسر دلنا إذا فرتك السنة يا إذا شدك زت تراني قال أديك يا كشي ما هو يا دابا كاير دمانتي حال كان كين هذا الرسول هذا بس من بيهو you are warlord you are an elected president warlord You are criminal warlord. You must behave the president of Somaliland. He's a criminal warlord. An elected president. Who doesn't know the way he rule. But tribalism. He believes tribalism idea. Tribes. All his tribes are ministers. And whatever. But the other is no. The other has become no rebels. Khatuma rebels. Dulmidid rebels. Other rebels. All. Chuhada kai. Hakayin. Anna chabatan sabudiya. Sitchali chabududiya ila ina ala khalifna. Manantan laha ina ala khalifu harlay. Watanili. Ulillakinta ala khalif miyadni ilbal gaduni. دو كان من تبعنت يوين الرجاي دو هذا لا يوين الرجاي وها حتى السنة إيش هذي كان نوع عنس كت سمال الودلي جديد وإذا دين تقوسي سمال الودلي جديد بدوني إيش كل هذا الشيء ودي منافق يوم منافق وكان يافق عنك لا يلا حيوان يو يا كريم نالوارلو And an elected president who doesn't know what a Democrat and he leads now. Start the way. Assalamu alaikum.